Somali badan ma rumaysan siesta ani loo qaaday. You cannot believe my hano. Let me give you one tip. Just quick. يا بلو ميكا نميالك ووينك اسديت جريالك سغاش جريالك وحكو اروسان قبل اوتم يشان جرئه منو ديدا انكم اروسني بالا خايليا انك يابك المسورة ديك مخبنا ناغين يا kusoo dhawaada shabakada Kacab Media hadii ay tahay markii kugu horeysay daawadaadna soo booqatay fadlan subscribe saar si ay ku soo gaaraan muuqaalada cusub muuqaalka waxaan ku dul istaagi doonaa fadeexad ku habsatay fanaanka caanka ah Nimxaylaac kadib markii ninka qaniiska la magac baxay magaca Samsam isla markaana lagu magacaabo Fuad Blue Makeup uu sheegay in xiriir jacayl uu kala dhaxeeyo Nimxaylaac muuqaal uu soo duub waxa uu sheegay Nimxaylaac ay leeyihiin xiriir wanaagsan waxaana sidoo kale muuqaalkan ka soo dhax muuqday fanaanka Nimxaylaac oo shuminaya ninka qaniiska Fuad Blue Makeup oo naagaha ku soo caanbaxay in naagaha fanaaniinta uu mariyo makeup hore waxa uu makeup ugu mariyay Xaliimo Gubaad iyo sidoo kale fanaanada King Jaamac kadib ayuu soo caanbaxay ninkan Fuad Blue Makeup ayaa la yiraahdaa waxa uu degan yahay magaalada Helsinki ee dalka Finland Fuad Blue Makeup markii ugu horeysay waxa uu ka soo muuqday baraha bulshada isagoo makeup u marinaya fanaanada caanka ee Xaliimo Gubaad oo jirkeedu uu muuqanayo isla markaana qaawan dadku waxay la yaabanaayeen ninkan asigu fanaanada qaawan wax dareena malaamiya laakiin markii dambe waxa uu shaaciyayba in naasa uu durtay uu yahay qaniis weyn markii dambena waxa uu la baxay magaca Samsam hadda waxa la yiraahdaa Samsam waxa uu isku bedelay gabar waxaana uu sheegay in xiriir jacayl oo waali uu kala dhaxeeyo fanaanka Nimxaylaac arintan dad badan ma aamin markii hore oo waxay u maleynayeen hadal oo kaliya laakiin dadka intooda badan waxay aamineen kadib markii Nimxaylaac uu soo muuqday shaashadaha kadib markii isagoo dhunkanaya ninkan qaniiska ee lagu magacaabo Fuad Blue